كلانتي وعانو وناكسان داوضي يالي دلهان تيم بي خيار تهوذا نقلو حدي داي وحان برنامج كي نمان تاكوسو قادان دونا فلانقين حوغن واي كي قيب قادان ايام بيدان وفلانقيا كسو جيدا دولة ديگان كسو مالي دا انا وطاقرسان حكومة داووه قامية مدحوين مصطفى محمود عمر ايو دانكا كلاوحا فديا سيدو كلي شيدي واسنا كميدا دادك الدولة ديغان كاما قويانك كسو جيدة الدولة ديغان كسو مالدا وحونا آدو تاغيرو جيري حكومة يهرو هقامي جيري عبدي محمود عمر عبدي إلي دو داسيو وكو سابسان إن دوالبا إنا يجرتاي داو ديال مدحوين يوري الدولة ديغان كسو مالدا إنا يوي مادين مقالدا نيروبي راكسو عدا إساقا ودون يي إنا يكلا هادلان saraakiishii TPLF ee ku sugnay magaalada Nairobi kuwaas oo ay sheegeen in dawladda deegaanka Soomaalida ay dad badan kaga xidhan yihiin magaalada Addis Ababa waxana la sheegayaa wararkii ugu dambeeyay la ayaa laba jeer inay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed kuwaas oo doonaya sidii loo fududeyn lahaa soo deyntiisa hadaba qodobkaasi waa qodob xasaasi ah ayaan daawadayaal ku faaqidi doona waxana ugu horeyn ba weydiin doona saaxiibka ishide oo ah ninka ugu dhunduleela ama aad ba ula socday guud ahaan ba xaaladaasi ayaan ku bilaabi doona shido hadii aan su'aashaadi markuu ugu horeysaba kugu bilaaba adiga ee waxa weeyaan hadda ka hor wareysi aad bixiseen waxaad ku sheegtay in Ra'iisul Wasaare xafiiskiisa la gaaray oo lagala hadlay sidii loo soo deyn lahaa maxaan ku dhahayay madaxweynaha hore ee deegaanka Soomaalida dhanka kale waxaad sheegtay oo kale in saraakiil maxaan ku dhahay Turkiga iyo ka kala timid wadamada Europe ay magarnaysay la kulmeen saraakiishi TPLF ee ku sugnay magaalada Nairobi xilliga wadahadalka uu socday hadaba haatan xagee wax marayaan bal ku soo dhawow wadidow aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdi Ilay madaxweynaha hore ee deegaanka Soomaalida ee ugu yaraan 5 sano xaq darrada iyo cadaalad darrada ku xiran iyo dulmiga ay dawladda Dr. Abiy Ahmed ee daciifka ay kula kacday een Cabdi Maxamed Umar muddo dheer buu ku xiran yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia hadaan u soo laabto barnaamijkan siideynta Cabdi Ilay ama Cabdi Maxamed Umar madaxweynaha hore ee dawladda deegaanka waxa uu maraya meel xasaasi ah meel aad u fiican oo rajo wanaagsan buu maraya een madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed wada hadal xasaasi ah ayaa u socda oo sidii Cabdi Ilay uu markala xurriyadiisa dib ugu helaa sidoo kale waxaa jira taageerayaal aad u ballaaran oo Cabdi Ilay saraakiisha hore la soo shaqeysay aha oo ka shaqeynaya oo habeen iyo dhaarba u taagan sidoo Cabdi Ilay xurriyadiisa u helaa ayadoo qodob xasaasi ah oo ahaa wada hadaladii dhawaan dhaxmaray xogaga TPLF ee dawladda Ethiopia ee ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya guud ahaan Cabdi Ilay uu gundhig u haa siidayntiisa wada hadalada qodobada ugu muhiimsan ee la isku mari lahaa yu ka mid ah Cabdi Ilay siidayntiisa xogaga TPLF shuruud waxaa lagaga dhigay oo saraakiishaas kaga dhigay inay gundhig uga dhigaan marka Cabdi Ilay waa heshiiskii hirgelintiisa dadka hadda meelaha muhiimka ee hirgelinta heshiiskaas Cabdi Ilay in la siiday yaa koob ka ah dawladda Ethiopia ra talaabada shidow hadaan ka dhexgalo daawadayaashana aan u jilciyo waxaa jiray in saraakiil fara badan dawladda federaalka Ethiopia ay xidhay sidoo kale dad fara badan oo ganacsata marka dadkaasi listada ay haysteen ayuu ku jiray baad ka wadaa dabcan haa Cabdi Ilay wuxuu ahaa listiga iyo shuruudaha maxaabiista ay ku heshiin xogaga TPLF iyo dawladda Ethiopia inay xurriyadooda helaan oo ay ka mid noqdaan nabadaynta dalka Ethiopia sidii Ethiopia hor loogu dhaqaajin lahaa Ethiopiadan cakiran ee gaajada iyo macluusha ay la degtay sidii xal waara loogu helaa waxaa kow ka inuu Cabdi Ilay xurriyadiisa helo sababtoo ah Cabdi Ilay dulmi baa lagu xiray Cabdi Ilay saacaddan sharci ku xiray cid sheegi karta male Cabdi Ilay qaabka uu ku tagay Addis Ababa ama inuu xabsi ku mutaysto waxna furuda dhahay ahayd dadkiisu badbaadinayay bulshadiisu difaacayay inuu Addis Ababa tahay Cabdi Ilay cidna xoog kuma cidna qori afka kuma qaadan soo moogid Cabdi Ilay asaga isdeeyay wuxuu isu dayay inuu dadkiisa badbaadiyo haddana wali tiiba yay u taagan yihiin waan kuu soo noqon doonaa shidow waxaan ku weydiin doonaa xaaladaha ugu dambeeyay meesha ay marayaan soo deynta hoggaamiyahaasi hore ee hadii aan kuu soo noqdo Bidaano waxaad aad iyo aad ula socotaa dawlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafa siyaasadiisa iyo waliba inta badan waxa aad ka shaqeysaa horumarka ay gaadhay dawlad deegaanka Soomaalida iyo nabadaynta iyo nabadda buuxda ee ka jira guud ahaanba dawlad deegaanka Soomaalida uu ku naaloonayo hadaba waxaa jiray markii taa laga yimaado in saraakiil maxaan ku dhahayay ay u doodayeen oo ka kala yimaadeen Turkiga oo ninkii hore ee Cabdi Ilay looran jiray la shaqeynaya arrimahaas maxaad kala socotaa horta markii xaqada aan ka hadalno TPLF iyo Cabdi mar hore kala furteen wax hadal isku keenayo ama shuruud lagaga dhigay ma jirtay TPLF teedii waxa la weeyday oo hadday ma taqanaayo TPLF waxa la yiri
ردا هذي واحد ترى استوى يتدان لهير تي بي ألف هذي واحد ترى يان إيه هي شيء كله خص بي واحد أنا كجيرن يا ورد الجديد الهاين ميت كان عبد إلينا ماش كون وتشيرن بقى واحد الصوحة القاضي حتى على الشيء متشيرن ماش واحد لقاها اللي قضية تكرهها يوم ترى السنة بعدين جوا كلوا هلا أوش هاس بدأ مقبل استا يا لقاها اللي وأوش هاس بدأ مقبل استا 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 وأوش هاس waa maxay u tagen iyaga laftooda qayb kamid oo la socota TBLF ta jirtay haye oo kuwa dhaqaatiir u haba jiray haye laakiin wax la yiraahdo Abdi Ilay laga hadlay ma jirin Abdi Ilay TBLF hore waxa u tiri dagaalka bilow adigu anaga oo galinay markaa oo risay waa waagi hore uu diiday haye markuu diiday Abdi wuxuu madaxnay uu ka doorbiday in uu la shaqeeyo maamulka Abi Ahmed haye wakiil Ahmed ku asumay magaalada madaxnay jigjiga oo uu keenay markaas ka lateen TBLF haye كدب مركي حالات كهلا وضي ومركي ما تغنى أي ما تغنى ويسدي بأسجع فلينو أوجد ولي در دور ديانك مصهم مرين عبد إلي كيف ليسنا هاي وهو يستي أيضا كرود في لابق قالوا كن أيضا نيو بوليس هاي ولي أدو تاجر سنة أدو تاجر سنة ولي مشارف عند قارنة تذكر لبجي وجبجي وهلاجي يا تشوجي حل جاس بحديار وهايين إلى يوتيوبين كان إسك إليان هاي isaga ma taqaray wuxuu sameeyay marka wuxuu sirri hadii ciidanka ay dagaal bilaabaan kuwan kamis kalsoon fiican ay ku dilayaan saasu ma taqanaayo wax jeelka ay ku galay xagaale ma la xukumay ilaahay hadda abdi lama xukumin haye famisa abdi wuxuu geystay 4 sano dheerad buuxdan yahay xirnaado inta waxa socota baaki weey haye waxa la rumaan ku jiraa haye ee jeel weyn loo maraad ee guri haye abdi jeelkiisa uu dhiman yahay waxa waa nafta ama waa حبس دائم وي فهمي ذا ودمن يكيسة لكن هذا واحد الله يستوى حاوي دمبيد وجيستا مالك صلى الله عليه وسلم ذلك أخري أقول له جل أقادين إسكدة يوم مثلا أرمى إسكدة يوم مثلا أقول له أحمر أقول له واحد أقول شو كان ذلك كاسة دمبيد كسر أقوي الدون كبا حيستا مرايك كان يروح كسر كل جن فهمي ذا عبد دمبيد سواح سو كوي كرو ما أهان واحد تي بيرف سيدين كرتنا ما أهان إنك الدون كبا مثلا يا هيستو هما نتيجة بعثوا كل جيستا يا الله هيستا يدور ديانك جرحان مركب عبد إلي هدي ما تغنى محكمة دين سأسوار لما عطوا واحد لسو سيدين يا ما هنا عبد إلي حبس الله سيد عبد إلي وقدم ما تغنى جليا دور داعي إنه قصون الله مرك مرد منا ما بدي أكرت بقى وحال كان الإسويدين يا وحاجر تي ضد فربضان ومركن حوراني أهرين تن أهر ورت ولا دق دقاتشي مرك وده هذا لو أي بلامين بدانو أي دبلو دق دقاتشي أو سراكيشن هذا عن شيء إنه إنرو بتمد قهرة دي سبب وجود بي وكله ما ليسنا يا يجو دور دكان كقارقات كعبسون يا هذا بقى أخيراً تن وحال الشيء يا إن الاستدي أي جد بيونه اللي ندت فربنا بكحنا نمك اللي رات تكره يا بدانه وحكيت إن جرعتها كحنا وولي بالاستدو أي وتين مركب كواس إن لوجود دراي أذوق ما بيني نيسا ها هاي وان بيني أيو واحد جرب مرة هاي تي بي لايف وحكاها الله يساون حبيستي يجا دقالك على غير خبطي هي. أما انت دقالك أسوء دي وحي دعي لكن وحي كهور ريجي وحي الشقائي كليهين مرحا مفهمي ذا واقرت عبد إيران دكي كهور ريجي ما تغنى يكامي دها كرت عبد إيران مدك دك حرين سوماليوي وما حرين تي بي لايف وما نحرين دولد إيتوبية وحرين دولد دياك دواتد وكجيستي وحرين هاي dambiil u geystay baad cad oo yaalo dadka uu leey xaruurtooda ma taqaan ay joogo abayaashi uu leey baa ma taqaan ay dadkoodi joogo fahmiisa ninka marka xuquul insaanki dambiil uu ka galay yaa muuqdo ee bidaro waan ku soo noqon doonaa ee ma jirto wali maxkamaddu dambiyadii kamaynan hor cadaynin wali wal ururnaya dabcan inkastoo leey hadana wala si deynaya ee shidow waxa jira in saraakiishay Nairobi uu timid ee TBLF la kulantay ay magarnaysay aad isugu taxluujinayaan oo waliba la sheegay xafiiska madaxweynaha ee rajul jaraan ee dhahda ay gargaraaceen arintaas maxaad cadeynaysaa maxay wax marahaya arintaas xaqiiqo waaye saraakiil sarsare oo ka yimid dalka Turkiga iyo Mareykanka oo meelo badan iska kala yimid ayaa hawshan ku jira hawshu meel fiican maraysa hadalka bidhaar hadaan u soo laabto bidhaar hadalkiis wuxuu xuq u yahay ama umuqda hadal ee dhaha imi qashii qowday imi qashii oo meel ka socda oo dhan ka raran xaqiiqda muru ka tarjumin abdiile wax qabadkiisa iyo dawladnimadiisa iyo inuu ah hoggaanka kaliya hadii maanta la dhawaa abdiile xabsi waa laga siday jigjiga uu cajir joogay oo casar ka araabayo xataa ina naftu erbood ku sameen oo loo yahay oo ugu yaraan 15 milyan oo deegaanka ku nool ay hal markaa ayso dadka muqraatiga ah shan taakan bilow ku wax suuqay weeyba iyagu laayba abdiile براغي سوق عد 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 عد
حكومته يلا ويدينا يا براجي يا عرش بيها مين الجيس أيضا قالتها هي حكومته وحكومة قرب الجوجا هي أيضا لما قرب رتوه هي ديان كنا نوال مين الله رضي الله ما قرناي مركا نين كان هذا الكيس وهذا الاسكعد وهذا اللي لها مركا عبد محمد عمر شيلو إن شاء الله ما المحص صوص هذا ميديا لقى أركدونا سو حرة وهذا ليه هذا نجيك جوكو صلا بدنا جورجي سن إيمان دونا ديان كانت تليز أنا قبل على كقالة حتى وحيلة كل من جد يجي كسر أنا يمده وأفريقيا وهو ريان وبازانجو يو ملحويني هو رجال كيني هو ركنياتا إياك سياسيين دي كلام دلك رجيو مراكن كسر عدي ودهم ولا كل من عبد لو سياسة عنا وسياسة حقوق ولا دلك يتوه أسر شقي مارك أنت عايز حقوق جدي بيعرفنا ما دام عبد لو مدرى أسر شقي وأنا بوس كذا كسر دسان إنه عبد ها شخص إثيوبيانا وحق دركو حيران حقوقنا كله إنه دلوينها إثيوبي ولي سي حكومه مركا عبد إلي وصونا قنايا ونحكم دونا ديقان كسو مالذا وان كوسو نقن دونا دودا ولي وينو سعوتا دا وضيال وانا ما هتسنتهين ويحي فكر كينا إذن كون عيتمين وحان رجينا نا دا وضيال إنا تكومن تيجينا قفو البوح وأمسان هوا تكوسو قرطان بدار وحان كان ربا أدوه وحاتا هاي هوتا هالمرة أنك مرة حنا حجري اللي جري محابيس وحنا سياسة للسيداي يجري وشاهير محمد يكي أحمد عرضة يكوبا للسيداي وحاله كان مركا كوحدة هروي هيجة وحي كان عدو للسيداي نيا أبو كجرا ده كان سياسة وحنا مركي ممكن دمانو حنا قطين دان دمن قال وسعون ويدي هذا نتيجة مثلا لميتها محوها عبد بصون نقول دور ديك إيمان دوننا وحي لميتها هاي محوها ملص منه مدمنين يلا ميتة عاد محونا يري ملص ونول يا مدمنين هذا مرك عبي وصانه قنوي ناس إذا ما خلا يلا ميتة بعدين كرنا ما هي إيه وانوسو نقول دهنا عشده وانوسو نقول دهنا بدنا سؤال مرة بدنا كودي ما دام الدولة ديجا إنك عاد حوجة فر بدن كهاي صوت صبح والبلا حريدة عاد مرة بدن عتكتو دولة ديجا إنك حال شيء جاي إنس إربر وهو ده جاي oo dawladdi ay xakameen laad oo la sheegay in dawladdi laftigeeda ay xakameen laad xilligi ninkan hadda aad ma garanaysaa kula doodayso shiday saaxiibka shiday si erbar ma jirin dadka intii la laayay intii qaxdimay intii kala si nabad ay ku noolaayeen marka soo hadda lama dhigi karo markii si loo fiiriyo dadku waxba kuma noola maye dawladda xag u socotaba haye dawladda erbarka ayada ah ya ku socoto xilliga ayada ninka aan ka sheekeynno dollarka iyo mataqana wax walba tan Istanbul bay yahayeen adduunka dagaalada farabada kama jirin Ukraine lama weeradin fahmiisa laakiin hadda Ethiopia dhaxdeeda isma weeradin hadda laakiin Ethiopia dhaxdeeda is weerartay iyada mataqana dagaal ka socda beesha caalamka mataqana ka jiiliyay oo lacagti mataqana dollarka mataqana la baxay taas oo taa waxa ka dhacay marka bedelkeeda in si erbar inuu dhaco kelin kama jirto Ethiopia adduunka dhan way oo waxa laga dhawaaqaya reer Yurub oo hatta darad wax arkaysay Turkiga iyo wadamada mataqan ingiriiska dhamaan waxay lahaayeen shidaalka korontada hala dami habeen minkii gaarnaas dambe maxaa waa la yareen bi kulayeen isticmaalkeeda fahmiisa marka adduunka dhamaas xir barakaas mataqan ayuu ka jiraa wax Ethiopia kiri gaar ku ama dowlad deegaan kiri gaar ku ah ma ahan wax soo socday mataqan ayuu ah hadii aad u joogi lahaa maanta waxaan hubaa in dadka dhamaan ay dhamaan lahaayeen laakiin dowladan adan mustafa hoggaaminayo mataqan la soo diray ninkan mataqan mursalka in mataqan wax badan uu bedelay oo shacabki lagu celiyay mataqan wax walba amaamki iyo mataqan kala dambeynt iyo barwaaqadi ay bilaabatay roobmadii jira xilli abd ilay maanta barwaaqada ma ka seetaan la aad weyn laakiin barwaaqada maxaa lagu cunay waxaa lagu cunay barwaaqada iyada ah ilaahay markii dadka ka cabsadeen meel ku baadisan ay heleen ee barwaaqada timid ee xilli abd ilay dhaanta la timanay waad mahadsantahay waa ku soo noqon doona bidhaaro komantiga ayay kulli dadku badan inta badan noogu faaleen doora shidow hadan dib kugu soo noqdo ee taageeradii faraha badnayd ee aad sheegaysay abd ilay uu lahaa iyo dawladdi hore iyo xukuumadii hore waxa la sheegayade inaad kala dhunteenba oo hadda hal lumi halna raacitaan qoteen deegaankiina aad ku gabanaysaan dibadihiina iyo aad ma garanaysaa wixii aad dhacdeen horan aad dhacdeen aad ma garanaysaa meelaha ku darsateen marka dadka inina waxba u haynin arintaas waxa ka jira arintaas waxba kama jiro haye روح البأفكيس وح سوق هذا أسوأ وفكرة سوق جارة هي مركا إنه عبد لي تاجر الدكان ككلية عدوى لبأو هي ورجال الله حيل كرتاح هي حق نهضان وصون نقضوا وات كلام إنتان وح كلام إنتان له حزبي ثلاثة هي كلامي مجر حزبي سيسي بودزنية هي قولي سيد حق يقدك في الانتباه ولاية دولة ده هذا شغال اسمه مصطفى عجزر هو جان كبسه إن عجزر عايز بدله إن عجزر عسكري يرو وعسكري هيك جزء صغرته وقول يفكي له ورتاع برمانك وهذا برمانك تيم مشك كان وهو كل ما كان قاعد نعلكي ورمانته ضايح الحرة قايمنا يقول أرسلوا كحنميين مركب ماشى وحكمك
وديكتاتورون ديكتاتور سعيس وين مالين مركا مصطفى عجر وحسوينا ونلا دهون ميالا قبطي ميو ميو تهريب الوضع مسوينا سؤال اي دادك يسويدين يا شيرو idinku ma waxaad rabtaan inaad Itoobiya kolba ciidii xukumeysa aad ka xisbi ahaan sida aad sheegayso aad ismoolaysaan oo aad federaalka wax la qaybsataan miya doonaysaan mise inay TPLF soo noqoto umad idinku wax ku tihi ma anagu xisbi baanahay haye xisbi baanahay xisbigaas wuxuu xuquuq u leeyahay in dalweynaha Itoobiya maamulo in la la tartamaan diyaaruna haye Cabdi Maxamed Cumar waa gudoomiyaha xisbiga haye waa xisbiga shacabka haye shacabka keensaday shacabkuna matalaan haye anaga TPLF حزب يونايتد انا هنا الله يسامحني مركي حزب انا قاعد توصل نقطه مركز ما سو دوينينا انا ورا شعبك متلا واد ما هتسنت هشيده وحان ربا انتي ومدحوينه مصطفى محمد عمر ديغانكا جوغي وحا جيرا ديغانكا نبد بوخدا ايا كجيرا عيد لو لا ديباتيهو او ديباته كجيرتا ما اي جيرتو سدو او بدان شيغي خليغينينا دد فر بدن باد بارك عيسين او دشين او ديباته اد او غيساتين حزبغي او مدحويني هورا عبد محمود عمر عبد الهي او هوغامين جيري hadaba soo lama dhig kor dadka shacabka waa idan ka raysteen oo ma garanaysay dib dambo oo dadka deegaanka u rabaan ma jiraan ma jirta hadii ilay dambo u geystay ama dad oo xasuuqay soo sidoo kale laba wax ma jiraan laba qor markay iska soo horjeedaan sidoo laba dibada isdagaalan cawska ku waxyeelo looga meesha cawska ku burburay meesha laba qor bay sayay bulshada cidnaanta shacabku jimaadaan xabad lama dhacayn labada qor is leenay ya dadka wax dhintay ku dhax dhintaan intii dhimatay laawna xarstaan waan dhimaanta hadu joogi la deegaanka Soomaali barwaaqo soo rumgaal la waad mahadsantahay loo maliin buu laahay lagaan markaa bidhaano dad buu laayay laakiin tirada rasmiga ah waxa ayaa hadda ilaa haatan ma hayno laakiin dhowr maliin way gaari laakiin dad badan waa waajiraan dhowr maliin buu laayay abdilahi abdilahi qaha hal qof oo dhigara gacantiisa ugu dilay ama meel meel ugu dilay joogi cid soo xaqiijin karta male waxaan rabaa xaqiijin jiray waad inuu dhageysan jiray dadka la laynayay waxaan rabaa bidhaano jirowdi ma soo marnaa waxaan rabaa bidhaano guud ahaan ba shacabka deegaanka iyo ama Soomaalida guud ba dawladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida guud ee dal iyo dibadba ku nool maxaad u sheegi lahayd hadda meesha u maray dawladda deegaanka iyo siyaasadiisa adigoo soo koobay xaqiiqda markaan ka hadalno dawladda deegaanka dhamaanta meesha u ficeed ma tan iyo maraya markii amniga la yiraahdo dhaqaalaha la yiraahdo kala dambeynta bulshada la yiraahdo hormarka la yiraahdo meel fiican maraya wali ba hadda xilli fiican ba ma tan ayaa jirta oo hadii hada TPLF ma tan la heshiyay Soomaaliya ma tan idana kada dhowr ay ka soo waxismeen ururka online meesha ay ka baxeen waxa hadda la rajaynayaa marka in wax badan uu isbedeli doono caqabada kaliya hadda haysta waa ururka Alshabaab ee Soomaaliya ama dawladda deegaanka weerar ku soo qaaday mar walba iyaga hadii meesha laga saaro waxa ma taqanay soo socda saadaal aad u wanaagsan waxana horseedayna dawladda hadda uu hoggaaminayo Mustafa Maxamed Cumar oo ma taqanay u guntatay in ma taqanay xuduudaha inay ilaaliso wariba dadka deriska la ah Soomaaliya lamidna inay ma taqanay iyagana ma taqanay ka caawiyaan inay garab siiyaan sidoo kale shacabka dawlad deegaanka nabadgelyada uu wanaagsan ma taqanay yeeheystaan barwaaqada uu badnaa ma taqanay yeeheystaan marka xukuumadii hore Cabdi Iriin way ka raysteen iyo dilki iyo caburinta iyo xabsiga dhibaatadana aad bay uga raysteen ilaan waad mahadsantahay gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay sidoo maxaad guud ahaan ummada Soomaaliyeed ku dhageysanaysaa maxaad u soo jeedinaysaa anta walaal waxaan soo jeedinayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda ayna u soo jeestaan sidii hoggaankoodii hore cadaalad u heli lahaa dibadda ugu soo bixi lahaa ayadoo aan wada ogsoonahay inay marayso hawsha meel fiican Cabdi Maxamed Cumar insha Allah maalmaha soo socda oo media ka soo hormuuqan doono ciddi ka dambeysa inuu shan sano cadaalad darro ku xirnaadana iyo cidda kharash ku bixinaysana cid walba ay aragtay indhaha maqraatiya sharciga la soo hortagi doona xaaladuna meel fiican bay maraysaa aad iyo aad baad u mahadsan yihiin bidhaan oo aqoonyahan ka soo jeeda dawlad deegaanka Soomaalida oo inta badan taageera dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo dhanka kale bidhaha waxa fadhiya shidi waa sagana inta badan taageeri jiray dawladda oo hoggaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar ninkii lagu magacaabo jiray Cabdi Eeli waa asagana laftiisu ka soo jeeda dawlad deegaanka Soomaalida inta badan uu loolayay sideyntiisa daawadayaal barnaamijkeena waa barnaamij aad u xiiso badan inta ayaan ku soo gabagabeynayna intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan idinkaga tagaynaa anagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.